dalada sonsofo ah urur aan dawli ahayn ayaa ku dhexmilantay siyaasada Soomaaliland waxana ay u xaqlisay mid ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland xilka ka haya sababta ay ugu janjeersatay dhinaca iyo waxa ka dhaxaya labada mas'uul ayaynu warbixinteena ku soo koobi doonaa dalada sonsofo ah urur aan dawli ahayn ayna ku midoobeen ururada rayidka ah ee bulshada ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin aan ku habboonayn masabka ay joogto horeeto waxa ay dalladu ka hadli jirtay arrimaha bulshada iyada oo ay ku midaysan yihiin ururo rayid ah oo aan haba yaraatee shaqo ku lahayn siyaasad hase ahaatee guddoomiyaha dalladaasi Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa waxa uu baahiyey qoraal uu garabka ku saaray wasiir Cabdullaahi Abukar dhagaxdhiga dhulka kan oo uu markii dambe madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Hakiye ayna ku muransanaayeen waxgaradka koonfurta Hargeysa iyo wasaaradda hawlaha guud ayaa si halhaleela uu hambalyeeyey Anwar Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dalada Sonsofo ayaa awel aan ka hadli jirin waxyaabaha ay bulshadu ku kala aragti duwan tahay maadaama uu ururka uu ka yahay guddoomiye ay ku midaysan yihiin ururada bulshadu Cabdiraxmaan ayaa qoraalka uu ku faafiyey barta Facebook waxa uu iska taagay dhinaca wanaagsan hase ahaatee baaritaan aanu samaynay ayaa waxa aanu ku soo ogaanay inay danagaari ka dhaxayaan isaga iyo wasiirka hawlaha guud ee Soomaaliland qoraalka ayaa waxa uu u dhignaa hambalyo iyo bogaadin tallaabada horumar kale ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan dhinaca warshadaha baaritaan aanu samaynay ayaanu hase ahaatee ku soo ogaanay inay dan wadaag yihiin wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Mustar Cabdullaahi Abukar hambalyadan degdega ahayd ee uu la soo hoobtay guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa ahayd mid aanu baaritaan ku samaynin dhulka kan cidii lahayd iyo sida laysugu qabsaday ilo xogogaalah oo aanu soo xiganay iyo sida oo kale baaritaan aanu samaynay ayaa waxa ay sheegayaan inay dan wadaag dhow yihiin wasiirka hawlaha guud Mustar Cabdullaahi Abukar mas'uulkan ugu dambeyntii mas'uulkan oo raad gadanaya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gebigebeeyay dhulkaasi haddii uu dan guud yahay iyo haddii ay dad kale leeyihiinba in la xaqiijiyo hase ahaatee tallaabada horumar kale ee halkaasi loo qaaday uu hambalyeynayo iyada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina markii uu muran ka dhashay dhulkaasi oo madax dhaqameedka iyo salaadiyiinta deegaan ka mid ah Hargeysa ay sida fiinta uga qayliyeen dhagaxdhiga dhulkaasi uu hakiyay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.